weerarada waraabayaasha dadcuunka ayaa ku soo badanaya goobaha ay Soomaalidu u dalxiiska tagtay dalka Kenya. Todobaadyadii la soo dhaafay waxaa weerarro dhowr ah gudaha Kenya ka geystay dhurwooyada dadcuunka kuwaas oo loo xiriiray kor u kaca ku yimid xayawaanka duurjoogta ee dalka Kenya. Wasiirka dalxiiska iyo duurjoogta Kenya ayaa sheegay in kor u kaca ku yimid dhurwooyadu ay sababtay abaartii la soo dhaafay sanadkii tagay, taasoo xoolihii ku leeday abaartaasi ay quuteen, sidoo kalena ay sababtay in tiradoodu korodho. Waxaa leenahay waraabayaal badan, qof walibana wuxuu isweydiiyey xaggee ayay ka yimaadeen, ayuu yiri wasiirku. Xayawaan badan oo ku sugnaa seerayaasha qaranka ayaa ku leeday abaartii la soo dhaafay, kuwaas oo ka mid ahaayeen maroodiyayaal, giriyo, iyo weliba xayawaanaad kale. Dadka ku nool deegaanada ka agdhow seerayaasha xayawaanka ee qaranka ayaa soo wajahday cabsidii ugu weyneyd, taasoo ka cabsi qabaan dhurwooyada sida xawliga ugu soo qulquraya goobaha ay degan yihiin. Hay'adda duurjoogta ee Kenya ayaa sheegtay in Isniintii la soo dhaafay laba nin oo mid ka mid ah yahay arday dhigta jaamacadda uu dhaawac culus ka soo gaaray weerarada dhurwooyada, kaasoo la dhigay cisbitaalka ismaamulka Kach Aido, taas oo la tacaasha dhibaatooyinka xayawaanaadka oo ka tirsan hay'adda duurjoogta Kenya. Ayaa meel kale oo isla maamulka ka tirsan ka soo heshay meedka qof waraab cunay, kaasoo la aqoonsaday markii dambe. Abka dahab balaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisana waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahab Shield Group adigoo isticmaalaya applicationka Dahab Balaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. Dahab Balaas, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada. Masha Allah, soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa isha bilikteeda. Intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online gameska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121. Abshaah ma ku keenay? Igidda. أبو شاب حضرت أبو حكدر عن يورو أبو هابو كل دي كلاسات